subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Sheekadan waxay igu dhacday 20 sano ka hor aniga asxaabteyda. Da'deeduna waa 38 sano, waxaa la yiraahdaa Faadumo, waxaan ku noolahay Sydney. Hadda waxaa jirta meel la yiraahdo Vigent oo lagu qubeysto, micnaha swimming lahayd. Haddaba maalintaas xaflada jirtay, dad badanaa kasoo qayb galay, aniga iyo waalidiinteyda iyo wiilow adeerkii dhare. Haddaba markii dambe fikradda igu soo dhacday, waxaan ku yiri aabo, waxaa u socdaa Egypt haddii isbuuca soo socda aniga asxaabteyda ay fasaxaysaa, soo ma aabo macan? Aabbay wuxuuna yiraahday waa idin fasaxaa gabdhahaygii, laakiin waxaa idin sheegaa meeshaas inaadan aadin oo lagu qubeysto, macnaha swimming poolka. Oo maxaa dhacaa bo, meel fiican maxaa noogu diideysaa? Aab, wax dhibaatana ma qabsanaysaa? Deecaad iska dhig. Habeenkii dambe aabbahay oo ugeenaa soo baxnay, anigii gabadhii la dhalatay Fadxi la yiraahdo gaari aan soo qaadanay. Haddaba dhexda markaan mareyno gabadha walaashay oo la yiraahdo Fadxi, waxaan ku yiri nahede, waxaa soo ilaawna tooshkeennii, adi toosh ma haysataa? Haa abbaay, hal tooshaa haystaay. Kan wax maydin taraaya? Haddii abbaay, kan wax nooma taraaya. Meesha haddana keymaha ku yaalay, gaari lalama mari karo. Marka waxaa isniri 10 daqiiqo waa inaa socotaa. Markaasaa waxaa dareenay 5 qar qof soo socda, aniga naxdin. Yaa waay talo, abbaay ma maqasho waxaas? Haa abbaay, waa maqle. Yaa waay talo, waxaa naga cabsiinaya. Nahede Naciimo, adi miyaa waxaa naga baqsiinaysid? Ilaah idinku dhaarshay, war ani meyhi. Wah, maxaa idinka qaldan? Haddana 5 qar kale. Markaasaa soo carnay, baawurkaa soo galnay. Waa ware, meeshu waaba halise. Anigoo yaaban oo isla talo, meeshan maxaa idin keenay? Gaarigaa soo raacnay, inkastoo waddadaas la mari karin, laakiin waan ku qasbanaa. Haddii maxaan sameynaa? Muraayadda gaariga la sii daaya, waxaa aragnay 6 nin oo soo socdo, dhar madmadow xiran oo buddi wateen. Waa inaa idin shiidaa, aqoon ma nooliyadin waxaan nahay. Ballan waa waa dhimanayseen, ilaa maaddiisu waa ka badbaadnay. 3 maalin kadib waxaa go'aansana meesha inaan ku laabano. Haddaba dad badanaa lagu dilo, police line do not cross aa ku qorneyd. Adeer, meeshan maxaa ka dhacay? Meeshan 3 beri ka hor ninaa si xun loogu dilay, dhiiggiisa lagu daadiyey. Hadda meeshan dambe ha isku imaanin. Wallaahi nasiib baa leenahay, habeenkaas haddaan soo bixi lahayn maxaa nagu dhici lahaa? Saacaddan waa dhiman lahayn, nolosheennana meel xun baa u dambeyn lahayd. Asxaabey lay gasaara, waana ku mahadsantiin daawashadiinna. Waxay ahayd Happy New Year 1986-kii, anii saaxiibkii waa wada fadhinay. Waa caweyneyna, inkastoo la gaarin 6 saac 5 saac bari ahayd, waxaa ogaaday inaan soo ilaawi kaameradeyda baabuurkii aan ku soo orday. Kaameradan soo qaatay, waxaan ku soo laabtay weeshkii B2 yaa u socday. Ugu dambeyn markaan meesha soo galay, waxaa dareemay weeshka inuu si fiican u shaqeynayn maanta. Korontadana way tagtay, big dim aana dhulkan ku dhaca. Anigoo yaaban oo isla talo, maanta maxaa qaldan? Arki dambana korontada way tagtay. Naxdin, alla meeshaan caawa ku dhamaataa isiri. Waa lagu dili doonaa ninaa gadaasheeda ka socda. Waryaa mandhocyow, waan ku kalshiidayaa, aqoon ma ii leedahay aniga meelan ka socdo? Waxaan dareemay ciyaal yaryar oo meesha ku qosla. Aniga waa suuxay. Ugu dambeyn wadnahana zaa'id u shaqeynayay. Markii dambe waxaa imaaday korontadii. Haddaba ninkii meesha ka shaqeynayaa ee arkay wuxuu yiri, waan ku caawinayaa walaal, waa ogahay inaa meesha ku xaniban tahay, korontada cilad yar ku jirtaa, ee wax yarnoo dulqaado. Sidoo kale CC kamerado iga arkay, anna waa dhaqaaqi waay. Wuxuu isyiri, ninkan wuu cabsan yahay, miyaa talow? Anigoo yaaban oo isla yaa ka saar meeshan, qofkan wuxuu igu waryaahi, aniga layma arko dhuxula ahay.
yah hooyada aabaha xalaal markuu ugu dhalo happy new year, sanadka cusub waa la gaaray, alla ciil badnaa waa loo dabaaldegay, anna meeshaan aan ku jiraa. Kanna 10 farood oo i tusaa, mar 9 farood oo i tusaa, mar 8 farood. Aniga waa yaaba, ninkan waxaa ka qaldan aan fahmi waayo. War maxaa ka qaldan wari aan dhaco, aan dhaco kale. Todobo, lix, shan, afar, saddex. Afkiisana waxaa ka daadanayay candhuuf. Labo, kow, waa kuu dhammaatay. Markaasaa naxay, korontadani waa tagtay. Ugu dambeyn wuu imaaday, wuu igu soo hordhabaaday. Wuxuu igu yiri, kow, waa kuu dhammaatay saaxiib. Aniga markaasaa wadnaha zaa'id ii shaqeeyay. Markii dambe ilaa amarkiis ninkii waa baaba'ay, korontadana waa soo noqotay, anigana waa nafisay. Ani waxaa isirinio ama dhafarsan tahay. Wiishkii aan ka soo baxay waxaaba arkabo afar qof meesha in lagu dilay, do not cross aana ku qornayd. Haddaba ninkan dilaayu ahaa, habeenkaasna waa ka badbaaday. Waxayna ahayd habeenka sanadka cusub, maxaa igu dhici lahaa saacaddan? Haddaana ku dhex jiri lahayn wiishka, saacaddan waa dhiman lahaa. Asxaabay layga saara, waana ku mahadsantii daawashadii. Assalaamu calaykum daawadayaal, waa idin salaamay asxaabta labor. Sheekadan waxay igu dhacday 2 sano ka hor. Haddaba gabadho saaxiibtay ah oo la yiraahdo Firdowso ayaa zaa'id ii qiyaantay, waayo nin kale igu qiyaantay. Anigana waa yaabana waxaan sameeyo, agaran waayo. Ugu dambeyn waxaan lahayn xaflad, waxay tiri waa casuuman tahay, baabuura soo qaad. Waa isoo raacna, xitaa waxay tiri shalay ma aadeynaa meel la yiraahdo Jungle Highway. Ugu dambeyn gabadhan shalaymiina keentay. Haddaba aniga shaki weynaa ka qabay, waayo qiyaanadeeda waxay igu sii dul wadanin kale. Gabadhan kaliya ma aha waxa ay qiyaantay, gabadh kaloo Naciima la yiraahdana qiyaano weyn ay geysatay. Aniga waa iska dhibaataysanaya runtii. Saas waxay u samaysana waxaa waaye aniga wax walba iga heli jirta, laakiin jaceyl aan ka waayey. Way wada sheekaysanayeen, waxay yiraahdeen ninkan waxaa noogu soo wada saaxiibay, ani adaa rabnay inaan shaleemadan filan iska daawano aan baxno. Wariyaa macangad, gabadhan dambe yaan kugu arkin, adaa sheekadeena waxayna dhan naga qasaysay. Gabadhan saaxiib anaa kaaga soo horreeyay, haddana waan baxeen anakeen, baawurkan soo qaadanay, xaafaddan u soo soconay. Waana qiso xanuun badan oo dhacday. Asxaabay layga saara, waana ku mahadsantiin daawashadiina halaabuur Soomaali.com.